raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhegaystaan ha mogaanin habeen kasta oo axada ka dhegaysta maxamed yuusuf waxaan la soconnaa inaad isu diyaarinaysaan inaad ka qayb gashaan east and central africa inter city basketboll championship tartanka magaalooyinka ee bariga iyo bartamaha ee kubadda kolayga bal arrintaa ayada ah wax nooga sheeg waan u diyaar garoobaynaa timka kubadda kolayga ee gobolka e magaalada gaalkacyo ayaa u diyaar garoobaya inay ka qayfdaan isabgarashadii iyo hawligii wixi kaaa waan dhamaynay diyaargaroobayay ku jiraan waxaan rajaynaynaa inay soo celiyaan magac iyo guul ay kasoo hoyin doonaan timka ku cayaaraya magaa magaalada gaalkacyo ee kubadda kolayga waa hagaag dasa waxaad naga hageysanaysaan uga reeriya mawjada dhararkeed yahay sideetan iyo sideed dhibic sagaal f dhegeystayaal stuudiyaha redio gal caawwa waxaa marti noogu ah cabdirashiid xasan xirsi bakin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kubadda xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta waa marka hore cabdirashiid ku soo dhowow idaacaddan rediyo gaal a xasan aad baan kuu salaamayaa waanu dhowahay aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan fadhiyo studio wii weynaa ee rediogal oo caalamka hadda magaciisu meelkasta gaaray xasanwaadhaw waana mahadsanta mudane cabdirashiid waxaad tababar u furteen sannadkii labada <laughs> kun iyo sagaalkii ciyaarihii gobolada e ee puntland waxaad tababar ka furteen magaalada gaalkacyo tababarkaasoo ahaa rifriiga iyo kooshaska

ah runtii xasan aad baa u mahadsantahay mar labaad iyo mar koowaad runtii waxaan rabaa horta intaana hadalkayga bilaaban inaan halkan ka diro tacsi innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun anigoo ah cabdisheekh xasan xirsi iyo xaaskayga shukrusharaf waxaan halkaan hawada tacsi u marinaynaa lowlan caawa jaanes u helay raadiyaha ogaal oo ah runtii raadiya aad u dheer ooaan tacsidaas u diraayo odayaal magaaladan toronto kudhintay iyo oday adeer oo ku dhintay magaalada maraykanka oo ugu horeeyey allaha u naxariistay adeer xaaji bood uuna ku xigay adeer doonyo isagana ku dhintay wii kala dambeeyeen oo maantana shalayna la soo sheegay allaha u naxariistay general hoolif aeer general hoolif runtii dadkii ay ka dhinteen eheladii iyo qaraabadii tacsi baan u wada dirayaa meel kastay joogaan anigoo ah cabdisheekh xasi xirsi iyo familkayga ree casi xirsi meelay joogaan bayaxaaskayga shihuru sharaf marka xasan markaa runtii arrintaa ka gudbo su-aasha a wediisay xasan waaruno anigu waxaan ahaa xiriir kubadda cagta ciyaartooya baan ahaa run ahaantii waagan xamar jooganah waxaan aad iyo aad u jeclaa ciyaaraha kubadda koleyga weligay ciyaaraha kubadda koleyga kama baaqan jaceyl saa'id ah ayaa weligay u qabay oo kubadda koleyga oo runtiina ahayd tiimkeyga koowaadna uu ahaa tiimkii anagu u ciyaari jiray kooxdii dekadaha tiimka labaadna uu ahaa tiimkii madfacadda ee u badnaayeen dhallinyaro aad u badan oo xaafaddayda holudaag ka tirsaneed weligay ciyaare ay ciyaarayeen labadaa tiim weligay habeen kama maqlaan kamana ma miskareen laakiin waa laga yaabaa ciyaarihii kubadda cagta o kooxihii inaan marmaskeeyo xasan haddii aan u soo laabto sa-aasha ay weydiisay oo runtii guddoomiye maxamed yuusuf tiggey oo wiiggii hore raariah aan ka maqlaynay ciyaarahan lagu qaban doono ugando oo basketbollka ah aay ku baxayso magaalada gaalkacyo tiimkaas oo ka qeyb gali doona ciyaaraha saa u sheegta eastan africa siri seri caasimadaha arica east africa xasanow waa qorsho aad u dheer waa qorsho aad u xanuun badan laakiin dadku markay wax ku wediistaan amaa gacan ku wediistaan weligay ma dhihin maya niyadayduna waa fiican tahay caawa aan kula hadlayana hal shilin iyo hal dollar ma hayo ciyaartooy la kaxaynayana waa garan kartaa o ilaa shan iyo toban saddexiyo toban ciyaartooy oo dhallinyaro ah oo jaamacada dhigta qaarin high school dhigtaan oo tronaut ogando layska rabana cunada jiifkoodi iyo e ticketkoodiiba laakiin xasanoo saacaddan aan kula hadlayo moorarkeygu waa hay niyadayduna waa hay rag odayaalana waa ila shaqaynayaan oo aad u badan laakiin rag baan aad u wada shaqaynaynaa runtii koogna waxaan uga dhigay nin yaroo runtii wadankan jooga maxamed cabdiwali xasan oo ah kojka runtii maanta lah lagu faani karo oo ishuulka high schoolka kablina ka ahaa coch asistant coac maantana ka ah jaamacadan sanaaka colleg ka ah assistant coach waa yar yaroo noo soo baxay waxaan rabnaa xasanow dhallinyarada irarka oo an waddankan ku kortay in la siiya oportunity ooay ku hanaqaadaan dadkooda iyo qarankoodana ay ku tababartaan xasanow haddii aan usoo laabto dhaqaalaha waxaa weeye dhaqaalo maanta waxay ku xiran tahay ummadda soomaaliyeed ganacsatada soomaaliyeed oo dibad iyo gudo jooga oo rag ka mid ah ay horey noo taageereen haddana aan ka rajeena inay taageeraan iyo kuwa hadda cusub oo aan ka rajeynayno in oo sboortiga xasano wadankan waala socotamaanta aduunka sbortigu qeyb laxaalda ayagu ka qaatay waana qaybta ugu weyn oo maanta dhalinyaradii looga jahayn karo wax kastoo dhibaata daraag ha noqoto qaadk hanoqotodhibab kale ha noqoto barcadbadeedka ha noqoto waxa maanta looga jahayn karo waa isboortiga qaybihiisa kala duwan ama ha noqoto basketboll amahanoqoto kubada cagta ama intakale ha noqoto marka xasanow maanta anigu dhaqaalo ma hayo laakiin dhaqaalihii ummadda soomaaliyeed jeabkooda ayey ku jiraan sbonsaro ayaana ka sugaynaa in ilaahay naga siiyo qof aan weli la hadlana ma jiraan aana weli afka u taagay laakiin rajo weyn baan ka qabaa inaan ku guulaysan doono tormtigan east african sirisariga oo lagu qabandoono magaalada ugando oo magaalada gaalkacyana anigu aan hormood ka noqon doono oo gudoomiyihii gobolka tiga iga coskaday marka cadsanow hadda ka hor ciyaarihii aan qabanay oo hadda aa sheegtay aan ku qabannay hooyiga horumarinta sboortiga iyo kii ka dambeeyey oo ahaa tuo ousad eleenka oo ay qabteen aan qabanay xiriira kubadda cagta waxaa jira dad ganacsato ah oo waagaasna taageeray oo runtii ay igu horeyso nomber one ka tahay amil express head officekeeda abudabey oo aan runtii labadii jeerba isnoo sponsor garaysay kii ki iyo k kii ooqaran manaa gobolada soomaaliyeed iftin express oiyadana runtii head offiskeeda uu yahay dabay oo markaan sii soconasii maraynay aan sponsor fiican ka helay magaaladan toronto oo aan deganahay dad aad u badan ayaa ka qayb qaatay oo na taageeray haddana aan rajo ka leennahay inayna taageeraan oo ugu horreeyo docr xaashi xamdi restauran sef xalaal meid ester restaran hiaacbury greena ros iyo xawaalada tawakal intaas waa magaaladan toronto iyo inka badanna waan u tegi doonaa runtii waxaan rabnaa inaan hadda xodsiyo badan u dirsanno ganacsato aad u waaweyn oo degan meelaha hadda ciyaaraha lagu qabanayo oo ah east africa ilaa kenya ugando tanzania iyo zambiya dadkaas oo ugu horeeyo ninkii macnaha aad iyo aad ganacsado aad u weyn isboortigana aad iyo aad uga qayb qaata magaalada uu degan yahay oo ciyaaraha lagu qaban doono abriil tobanyninkeeda uu koox ku leeyahay oo magaciisa la yihaahdo mandela group of combany iyo kombeniga kaleoo layihaahdo city oil comany iyoaada kombenigan kaleoo asagana layihaahdo eager combany iyo kambenigan kaleoo ah asagana xareed comany hashi energy dakawe transabor has company intaasoo dhan waa kambeniyo aad u waaweyn oo ka jira wadanka hadda ciyaaraha lagu qaban doono east africa waxaana ka rajeynayaa kulligood inaan ka helno saboor gacan soomaalinimo dhallinyaradan yararka oo hadda aan rabno inaa waddankii aan dhib ugu celinno una barno waddanka qiimuhu leeyahay hadda ciyaarih ciyaarih ugu dambeye oo national tiamka ahaa runtii waa aragteen in soomaali oo dhan iyo ciyaalkii dhallinyaradii hada markey soo laabteen waddankiibay aad u jeclaadeen marka waxaan rabnaa taas inaan hore usii wadno halkaana magaaladana waxaa aada iyo aad aan jeclahay rag badan oo aada saaxiibadan aygala shaqeynayaan laakiin ragga aan runtii hadda wadashaqada wada wadno waxaa ka mid ah xasan tuke iyo caftaax maryare iyo dhalinyara dad kaleo aada u badanna waan rajeyneynaa inay nala shaqeeyaan marka xasan saasi wax u jiraan una dhacayaan inshaa allah mudane cabdirashiid ciyaarihii magaalooyinka ee sitiyada afrika bariga iyo bartamaha oo gaalkacyo ay ka qeyb galayso bacdama soomaaliya ay gaalkacyo kaliya ka qeybgalayso caasimadii miyaa gaalkacyo noqon doonta walahi xasan waxa weye anigu mna caasimadii waa caasimadii soomaaliya waana muqdisho runtii laasti sanadkan sanadkii ka horeeyey a kasoo qeybgaleen caasimadi koowaadee soomaalia oo ah muqdisho caasimadii labaadoo soomaalia hargeyso labadawa kasoo qebgaleeada jiain ku jiriagu iriirkii ama kuwii daadihinayey oo sbortiga maahi laakin waxaa umalayn sanadki kasoo qaybgelidoonaa adkasoo qeybgeli weli magacii somaalia iyo calankii somaalia bluga meeshwaababandoon waxaa ku rajoweynaa inaan koofkaa soo qaadno sababtaa uleeya waxweye dhalinyarada basketbolk nort ameria aad aad ba ugu fiicanyiiin hadawaa ogeedudabey wacdar aad u weyn ayaa kasoo baxay waxaana runtii faaiido laga helay wiil soomaaliya inuu you know, rekoorkii africa oo dhan oo rekoord cusub dhigay oo fiftypointu dhaliyay marka waxawaydhallinyarada haddaan opportunitygan la siin iyo koojajkooda yararkaoo wadankan ku koray oo is afgaranayaan isluuqad garanayaan aduunka maanta isla garanayaan taaswaa hadaanu uh, araba kooxdan gaalkacyo tiim inaan u dhiibo maxamed cabdiweli oo magaaladan looga yaqaan raaf oo ah assistant cochna aiskoolkii high schoolka maantana ka ah jaamacadda weyn ee seneca college waana ninkaansdhigi karo maanta soomaaliya oo ka gaaray heerkaas assistant couch ka gaaray waana rajeynaya inuu rajo weyn ka keeni doono isagii dhallinyaro kale oo la shaqeeya oo la shaqeyn doono oo runtii aan ku rajoweynahay gabagabadii mudane cabdirashiid xasan xirsi bakin gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xiriirka soomaaliyeedee kubadda cagta soomaalida ku dhegaysanaysa maxaad u soo jeedin lahayd xaan waa su-aal aad i aada muhiim u ah waana aad baan kaaga mahad celinayaa caqliga iyo aqoonta iyo garashada hadalkaa u keentay oo anigaga baqnaa ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay suborti taageeraan dhaliyaa aniga ma taageerayandhallinyarada yararkaa oo aan wadno oo jaamacadaha iyo high school ka dhigta sidii contributinkooda dhaqaalahooda mr moral subortiga ah baan ka codsanayaa meelay joogaan yurub america austraalia africa africana marrabaad waxaan ku celinayaa kombaniyadana sheegay mandela group company city oil combany eager company xareed comany hash energy dakawe transport hass company oo runtii qaar ka mid ah ay ahaayeen raggii toronto an wada degneen waxaan ka rajaynayaa inay taageeradaasna gala qabkeetaan sponsorna na siiyaan adduunkuna haddiina spoortigu uuna helin sponsor ship oo ah combaniyada waaweyn soomaaliya horumar ma gaarayso xasan adiga iyo raadiyo ogaanlah aad baan kugu mahad celinayaa waana runtii kugu faraxsana caawa farxad wenba i tahay inaan massijkayga aan ku gudbiyo radiyo ogaal riisinkan u layaana waxaa weye raadio ogaal somaalida umamaadaa dhagaxna meeldhobou gaaraa hadalna meel dheer buu ku dhacaa marka radio ogaal oo ah maanta radio aan dhihi karo meel dheer ayuu fartiintayda gaarsiin karaa xasan saaiibka io ogaal waakugu mahadcelinaa aad yo aad ayaad umaadsan tahay عبد الرشيد حسن حرسي باكين قدوم يكو حقين حرير كصوماريا دي كوبا دا عقتا يعني قود هام بددوينها صوماريا دي ندقي سنة يوحان يو كو عطسان قال كعيا تيم كقال كعيا كقيب قليا مجالوين مقالوين كبارق اي بارتماها افريكا ترتان كو عضا اينا اي تاقيرام وحانا كسو تيكسن كتان تلافا نباركا افر هالليح سديد صدح سديد افر تطبا صغال, صغال صغال اي وليبا jaaliyadaha soomaaliyeed ee gobolka mudug ee ka soo jeeda dacallada adduunka waa inay taageeraan magaaladoodii ama magaalo madaxdoodii oo ka qaybgelaysa bariga iyo bartamaha afrika waxaad ka soo tiigsan kartaan afar hal lix sideed saddex sideed afar toddobo sagaal sagaal marlabaad qorta waa afar hal lix sideed saddex sideed afar toddobo sagaal sagaal